نقرا غباياشي دات كان شعب كاهو ساكين تاه لا دغالمي ديغودا داريي دا وعي دباتيي الهي كواس نغا قبت ايام هاد اسكاله او دغرتودي ايغا كوليي marka labaad waxa mahadis kale ciidamadii ee geesiyaasha ah ee ka hortagay inay badbaadiyaan shacabka ilmaamihi oo wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolku u sheegay wax badan ma rabeen aan ku daro een hadalkooban waxa waaye een cadaalad ayay heli doonaan halkaana waa ku helayaan qaarkoodna way heleen dadkii dambigan geystay een cadaaladna way heli doonaan aakhiro ay cadaalad heli doonaan kuwii la dhibaateeyayna sidoo kaleeto cadaalad way heli doonaan een halkaana waa ku helayaan halkii dambahooygii dambana insha Allahu ta'ala waa ku heli doonaan een hadalku een wasiirka amniga ayaa iska lahaa een xukuumadu waxay u taagan tahay inay hariya habeen dhagar qabayaashaas laga hortago oo kaydkooda iyo dhagartooda lagu celiyo ee bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan iraahdo hadafka ugu weyn nimankaas ay leeyihiin oo ay rabaan inuu hirgalo waxa waaye inay dadka iska hor keenaan dadka inay iska hor keenaan oo dadku isku mashquulaan marka waxay ka ilaalinayaan ayaga in loo wada jeesto waxay naga dhex raadinayaan inaan faraha isku fiiqfiiqno marka xukuumaddu juhdigeeda ugu weyn dadaalkeeda ugu weyn awooddeeda ugu weyn waxay u jeedin doontaa ayagoo kaashanaysa rabbigeeda iyo shacabkeedaba in dhibaatadaas nimankaas samaynaya oo soo maleegaya meeshooda loogu tago meeshay ka soo maleegayaan loogu tago oo dagaalku ayagu soo qaadayaan ayaga lagu qaado oo dhibkooda umadda laga dulqaado inta ka horeysa dhib way geysanayaan dhibaato way imaanaysaa laakiin isku duubni haddii la helo oo shacab iyo xukuumad iska rabsadaan insha allahu tacaala guul degdeg ayaa laga keeni doonaa inta dhimatay allahu naxariisto inta dhaawacana allahu boogadhayo shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha allahu tacaala waa ka guulaysanaynaa daalimiintaas waa laga guulaysanaa mana guulaysan doonaan sidaa uu sheegay wasiirka iyo gudoomiyuhu ay sheegeen maadaama ilaahay uusan jeclayn daalimiinta ma guulaysanayaan waa laga guulaysanaa waana laga adkaan doonaa waana mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed